gudahan Soomaaliya waxaa ka jira dib u soo kabasho iyo horumar dhan kasta leh gaar ahaan waxbarashada tani waa jaamacadda umada Soomaaliyeed oo ka soo gudubtay duufaantii iyo dhibaatooyinkii burburiyay Soomaaliya una soo baxday ifka rajada iyo horumarinta umada jaamacadda umada oo ku bilaabatay machad sare ayaa la aasaasay bartamihii qarnigii 20aad lixdii September 1950kii ayaa dowladda Hiraanig waxay furtay iskoolkii ugu horeeyay ee lagu barto maamulka iyo siyaasadda iskoolkaas ayaa jaamacadda umada u ahaa abuurkeedii ugu horeeyay ee dhulka lagu duugay kadib dhowr iyo toban sano oo ay ahayd machad lagu barto maamulka sharciga dhaqaalaha iyo culum kale ayaa dabayaaqadii lixdamaadkii si rasmi ah loogu bedelay jaamacad iyadoo qaadatay magaca jaamacadda umada Soomaaliyeed iyo lixdan iyo sagaalkii ayaa markaa jaamacad loogu dhawaaqay jaamacadda umada waxaa loo aasaasay sideedaba inay noqoto hormuudka ama maaragtay hay-adda hagaysa horumarinta dalka marka waxay soo saaraysay dad khubara ah ama dad waxa loo yaqaan skilled labor ay soo saaraysay oo waddanka qaybihiisa kala duwan haga jaamacadda umada intaa ay soo jirtay waxa ay nasiib u yeelatay waqtigii la dhihi jiray golden age casrigii dahabiga ahaa ee Soomaaliyeed ayaa la soo kulantay waxay gaartay heer shahaadada jaamacadda umada ay biciso caalamka meel kastoo laga tago iyo shahaadada Soomaaliyeed meeshaad geysatab ay aqbal ahayd jaamacadaha mathalan Maraykanka iyo Kanada jaamac wadamo badan oo eeshiya ka mid a markii ay geystaan shahaadooyinkooda waxaa la yidhaahdaa dhowr maadaa loo diraa oo la yidhaahdo muxuu ahaa maadooyinkaas bal soo dhiibato maadooyinkaas laakiin jaamacadda umada waxay ahayd waxa adugu aad doorato horaad ku heelaysay marka heerka ay gaartay level mutaqaan adduunka ay la tartanto ku dhowaad nus qarni ayay ahayd hay-adda hagaysa horumarka iyo wax-soo-saarka Soomaaliya waxa ay ahayd mid ka mid ah jaamacadaha ugu magaca iyo tayada wanaagsan Afrika shahaadadeedana laga aqoonsan yahay daafaha caalamka balse nasiib darro kama aysan badbaadin qalalaasihii iyo dagaaladii sokeeyey ee dalka ka dhacay kuwaasi oo galaaftay wax walba oo ay jaamacaddu lahayd dhowr iyo labaatan sano kadib burburkii dadaallo ay bilaabeen qaar ka mid ah macallimiintii iyo aqoonyahanadii horay uga aflaxay jaamacadda ayaa mar kale suurto geliyey in dib loo howlgeliyo rosor jimcaale nin la yidhaaho hadda weli inuu joogo anqiyaasaha jaamacadda ayaa maalin maalmaha ka mid a ii yimiday wuxuu ii sheegay dadaal dheer oo ay ku soo jireen asiga iyo rag kale oo macalimiinta jaamacadda umada Soomaaliyeed ah oo shirar badan toronto ku yeeshay london ku yeeshay roma italiya ku yeeshay meelo badan ku yeeshay sidii jaamacadda loo soo noolayn lahaa laakiin dee ay xaqiiqada ahayday haddaana jaamacadda dowlad aanayn jaamacadda umada Soomaaliyeed waa public university dowlad haddaanaynin garab taagan oo kaabayso inaanay dib soo noolaalin rosorka dadaal badan sameeyey anigana waa ku garab istaagay waxaan dhahaa hor u soco maxaa u baahan tahay guddigaan la sameeyey jaamacadda xeerkeeda inta kula abaabulnay waa la xeerkeedaan la sameynay jaamacadda saasa ku bilaaw waan xasuustaa laba qol oo guriga hooyooyinka laba qol oo muxuu ahaayaa meeshaas ka qalqaalsanayd ururka hooyooyinka inay laba qol naga siiyaan laba qol ay na siiyaan labadaa qol waxaan deganana filayaa adigu lix bilood toddobar waxay tahay intan aanu muxuu ah nalooga diyaarinayay xarunta oo dhisma ku socday shabeelleen marka halkaas ayaanu ka bilownay ardadii ugu horreysay oo 370 ayaanu qaadannay dafcadii koowaad waxaan ku biiray jaamacad fulbright toddobar fidyada gaarka loo leeyahay weliba kuwada ugu horreeya markii la sheegay jaamacadaha muddo 15 markaan dhiganayay ayaa akhbaar isu gaartay in dib loo furay jaamacadda umada Soomaaliyeed ee kuntumeeyadii hore loo aasaasay 1900 la burburtay dowladda dhexe markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan u galo imtixaan xaqiiqatan familygaygu aad bay uga soo horjeedeen inaan jaamacadda umada ku diro
waxaan igu oranayaa oraya ah war jaamacadan lama hubay inay jiri doonto ee dal ku biirin waxaanu caasi lahayn laakiin waankaas aniga shaqsiyan lahaa qaatay waana iska soo qoray waa imtixaanka qabuulka ee jaamacadda umadda ayaan galay waana ku soo baxay laba kun toban iyo afar san sheegay waxay ku bilowday adeegeeda xaruntan shabeelle ku bilowday xaruntan shabeelle adeega markii hal celin la yidhi xilligaas madaxweynaha waxaan u gudbinay in lix kulliyadood lagu bilaabo jaamacadda lixdaas kulliyadood oo kale ahaa kulliyadda caafimaadka kulliyadda waxbarashada iyo kulliyadda qaanuunka iyo kulliyadda dhaqaalaha iyo kulliyadda beeraha iyo kulliyadda xanaan xoolo oo mid kastaba bulshada horumarinteeda iyo adeegeeda ay qayb muhiim ah ay ka tahay madaxweynuhu markaa uu nala qaatay maadaha ka gaartay lixdaa kulliyadood halkaani ayaan ku bilownay horaantiiba kororkii isdaba joog ah ee tirada ardayda ku soo biirayay jaamacadda ayaa caddeeyey baahida loo qabo in la ballaariyo adeegyada iyo xarumaha jaamacadda labada kun iyo shan iyo tobankii hal sano kadib dib u howlgelinteedii jaamacaddu waxay dib ula soo wareegtay mid ka mid ah xarumaheedii hore xarunta sayniska iyo farsamada ee kilomitr for xarunta oo badi dhismayaasheedii ay burburiyeen dagaaladii ka dhacay dalka ayaa durba waxaa bilowday dayactir iyo dhismayaal cusub kuwaasi oo isugu jira fasallo laabab hoolal iyo xafiisyo maamul laba sano kadib labada kun todoba iyo tobankii jaamacaddu waxay dib ula soo wareegtay xarunta dahayr laba kun toban iyo toddoba yaa waxaan armaynaynaan yacnii adeegii jaamacaddu haysay xarumaha ay hadda ku shaqayso ardada ay qaadan doonto inaynu ku filaanayn kabacdi marka wakhti badan iyo dhuud badan ayana waxaan gelinay xarunta weyneeda gahayr oo marka ay deganaan ay deganaayeen ciidamana wad ilaalin ah ayaan u sacyinay adiga waqhti dheer iyo dadaal dheer alxamdulilahi laba kun iyo toddoba iyo tobankii yaa waxaa ku guulaysanaa iyadana inay ciidamadii nabad ilaalinta laga raro halkaana daraasada lagu bilaabo go-aankaasi geesinimada waxaa lahaa gudoomiyihii hore jaamacadda maxamed axmed jubcaale madaxa ka gaartee gahayr iyo la foole waxay jaamacadda umadda simbol u yihin sababta ugu yihin waxa waaye dad badan oo soomaaliyeed xataa kuwa ka baxay hadda waxu yaqaanay gahayr inay tahay jaamacadda gahayr la foolena jaamacadda la foole markin la dhigo waxay aheeday simbol a jaamacadda iyo umadda inay fully functioned inay noqotay marka jaamacaddii halkaas ayay ku hirgashay laba kun iyo afar iyo tobanka waxaa lagu bilaabay lix kulliyadood lixdaas kulliyadood waxay ka soo hareen kuwii hore ayay ka soo hareen kulliyada cusub maa kuwii hore waay marka hadda sidaan u wadnay hadda waxaan gaarsiinay laba iyo toban kulliyadood waxaa kaloo intaa raacsan mataqaanaa graduate programska ama post graduate programska waxa la yidhaahdo oo ah kulliyadda takhasusaadka guud ahaan soomaaliya jaamacaddu waxay xilligan ku shaqaysaa shan xarumood oo saddex ka mid a ay muqdisho ku yaallaan halka labada kale ay ku kala yaallaan caabuduwakh galmudug iyo badhan oo budlaan ah hadda waxyaabaha socda oo horumarka ah oo sii samayna waxaa ka mid ah kulliyadda injineeriyada bidaad waxaan u samaynay laababkeedii laab oo iyadana dhismo badan aan u samaynay iyo qalabayntiisi wixiisii oo ah laabka elektriinka qaybta elektriinka demaalmarka sifilka iyo demaalmarka makaaniga iyadana waa laab aan samaynay hadda waxaa dhismo ku socdaa gahayr qaybta oo maxaan ku irahdaa kemistariga ah iyo qaybta joolojiyada laabkooda in iyadana la sameeyay hadda wuu socdaa haddaan usoo laabano qaybtan lamar afar waxaan iyadana samaynay oo lamar afar ka samaynay maadaama midisiinka u baahan yahay laabab gooni ay dhismayaal gooni u baahan yahay idan lamar afar waxaan ka samaynay dhismo xoog leh oo kulliyadda caafimaadka ay degan yihiin kulliyadda bubble healthiga hadda laababkooda iyo galaasyooda xafiisadooda oo ka kooban saddexda ka kooban iyadana waa horumar ay jaamacaddu gaartay waaye hadda lamar afar waxaa ka socda laba dhismo waaweyn oo kiibow yahay laba dabaq oona u talagalnay in ay kulliyadaha in naga fududaadaan baahida galaasyada oo mustaqbalka maxaan ku dhahdaa ay u baahantay jaamacaddu bidaad markii laba sano la joogana golaha tacliimta iyo kulliyadaha waxay sameeyaan manhajkii lagu socday in la hormariyo diblomat lagu sameeyo markastaba macnaha oo leeda manhajka dufcadii lagu bilaabay way dhowdahay
maxaa soo kordhay dunida ku soo kordhay iyadana manhajkaasna waa wax markastaba qaybta akadeemiyada maxaan kuraada garab socda waaye maagaan aniga ma taqaana xilka wareejinayana ilaa 7 kuro arday ayaa dhiganaysa dhammaantooda waxaan ribool ku hayaa over 2,000 2,10 kuro arday yacni dhallinyaro ma qiyaasi kartiin 2,10 kuno arday oo soomaaliyeed oo aan hubo boqolkiiba 8 boqolkiiba 9 inaysan jaamacad dhigteen ayaa maanteeto jaamacadda ummadda dhigat waad la socotaana jaamacadda ummadda ardadii ugu horreysa oo ka qalin jabisay barashada talaaniga ay ka heleena waxay mataqaanaa muujisay markii jaamacadihii talyaaniga la wareystay wasaaradda arrimaha dibadda anoo ka warqabin ayay sheeg u qabteen markaas waxay ilaa war ardada la soo diray ka warrama ardada waxay la soo diray arday brilliant iyo ardadaas deeqda waxbarashada la siiyey qof ma siin jaamacaddu ma siin qaraabanimo looguma keenin sida dhaqanka jaamacadda ummaddu yahay ardaygu asaga kartidiisa ku soo baxay jaamacaddu waxay u ilaalisay cadaaladda u ilaalisay oo keliya qofkii xaqa lahaa inuu xaqa qaato qofkii laga xaq leeyahayna uu dadkiisa ka mid noqdo ardadaasu way guulaysteen waxbarashadii waa ku guulaysteen haddana waxay ku guulaysteen deeqdii waxbarashada markaa qalin jabiyay nasiib wanaag waxaan qalin jabiyay arday koowaad inaan noqdo oo kulladda marka loo fiiriyo maarkaska ahaan arday koowaad inaan noqdo saas darteed marka waxaan nasiib u yeeshay jaaniska ahaa in ardayda toobka ah helayaan waxbarasho bannaanka ah oo jaamacaddu waxay siisay kadib master dalka talyaaniga ah jaamacaddu waxay xiriir la leedahay jaamacado badan oo qaar ku yaaliin qaaradda afrika qaarna ay ku yaaliin yurub iyo waddamada carabta jaamacaddu waxay ahayday marka ay burburaysay jaamacadaha afrika ugu tayada fiican oo afrika laga yaqaan waxaan rajayneynaa in muddo gaaban kadib inaan gaarsiino tayo wax ku oola oo ilaahay mahadis maaragtay ay jaamacadda ummaddu ka muuqato jaamacadaha qaaradda afrika iyo wixii ka dambeeya higsigeennu waa halkaas waana wadaynaa insha allah waa waxaan samayn karno waa waxaan awood u leenahay waa waxaan aqoon u leenahay waa waxaan samayn karno haddii maaragtay la helo maaragtay amkaaniyaadkii iyo mataqaanaa iyo taakulayntii dowladda guulaha laga gaaray dib u nooleynta jaamacadda waxaa ka mid ah samaynta fasallo cusub oo ay wax ku baran karaan arday aad u fara badan samaynta laababka kulliyadaha kale ah kulliyadda injineeriyadda kulliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka halka ay socdaan dhammaystirka laababka kulliyadaha kiimikada iyo geolojiga jaamacadda ummadda waa wax ka badan goob waxbarasho oo keliya waa kobaca shakhsi ahaaneed dhaqan dhaqaale iyo dhisidda xiriirka maanta jaamacadda ummadda soomaaliyeed waa iftiin rajo u ah soomaaliya waa goob ay dhallinyaradu u tegi karaan inay wax ku bartaan ku koraan uguna diyaar garoobaan mustaqbal ifaya oo soomaaliyeed